بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلك وحنا نسوي استأجني إن إنه جماعة المسلمين تاع مساجد كتب كتير ورير أرجع ولا بين تسي يومي دي سي وحقان تسي إن إنه كلمة كنراهم مدوا وربحينه دشل بعد عايو حلقة يا ما warka shaydaan baa ku dhex jira hadii jeero in isagoo bedelan oo toban madax la leeydin soo gudbiya suragala anigu waxaan ahaa ninkii horeeyay ee tagay meeshii shilka dhacay inkastoo dad fiiray ay jireen waxaan ugu tagay halka markii horeysay ba laba qof oo dhaawac ah iyo qof meeda gabadh meeda iyo laba qof oo aad u dhaawac ah oo gaariga ka degi kari waayay laba kale oo dhaawacoodu socon karayeen waa hortay ka carareen waa shan soomaa mid waa meey iyo afar dhaawac oo weyn marka gaadhigaasi meesha ka dhadaho xagal halka biyo fadhiistaan ayaa markuu saa biyaha dhexgalay baa rasaasta ku bilaabatay gaadhiga meel bid qabta ma jirto taangi iyo matoor iyo dad iyo yacni waxaa lagaga dhigay shaandho waan soo qaadmay dadkii meydkii dhaawac baan soo guray wax meeshii aan ugu tagnay oo kale ma jirin dabadeyana waxaa laga soo helay nin kale oo meyda inta maanta dhacday waa intaa waxa dhacayo adduunka ka dhacayana dee waa inaha u yaryar horta ilaahay bareeda intaa hanooga dhigo intaasi waa dhacday ilaahay intaa hanooga dhigo intaa waxaan raacinayaa dee waa u tacsiinaynaa inaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun ilaahay jannada raxmaha siiyo gacanka xaq daran baa dishay ehelkoodii iyo qaraabadoodii cid kasta yihiinna ilaahay sabr iyo iimaan ha ka siiyo cawd khayr qabana ha siiyo dadkaasi maaha dad qabiil gaar ah maaha dad ciidan oo col ah maaha dad maaragtay hubaysnaada meel ku wajahna waa dumar gaadhigaa shirkiisa dumar baa ka buuxay darawalka keliya ayaa dhinacaa saara yacni waa aafo runtii la yaab leh oo aan horow dhicin qofkii waxbuuba xataa sahansan jirayo waxbuu ka fiirsan jiray xataa marba wax dilay intaa ilaahay horta haynagaga dhigo magaalada amnigeedii baanu usoo noqonaynaa amniga magaalada nimayahow intiinaasi haddaydaan sugin oo aynaan gacmaha isqabsan oo meesha colka ku jiro iyo ninka khaldan qabashadiisa aan intiinaasi ka qayb qaadan askartu keligeed waxba ma qaban karto waxay maraysaa askarigu qori buu sitaa nin dembiile ah oo dembi doonaya markuu la kulmo oo istaag yidhaahdo oo u diido maxaa imanaya meesha inaba askariga la dilo ama isagu wax dilo dee weyaan amardiidu mar hadday timaado lana wada hubaysan yahay dee dhimashada dil baa imanaya waxaynu ku jirnay bandoor waxaynu ku jirnay magaalada afarta galabnimo bandoor ay geli jirtay baabuurta gaadiidka todobada subax imanoo ka qaadi jiray iyadoo bandoogii sidaa u jiro ayaa habeenkii oo dhan waxaa la leeyahay halkaa laba martay halkaa barobogas halkaa laba maray halkaa dadkiina dresbu hadda wada qaatay maxaan ku dhahay gurigana lagu jiraa col baa halka maray magaaladiina ciidankii waa jooga oo bandoog xalay waad ogtiin iyana dee nin baa ku dhintay shilkaa rasaasta ah oo maarata fitnadaas ay keentay oo isaguna xabadii ku dhacday isagoo waliba meelii ciidanka ugu badnaa maraya cid fidman ka shaqaysay unbaana dee bilowday waxaanu ku darnay hadalka anigu ujeedada inta aan ku leeyahay waxa weeye gaadiidku ahaa afarta galabnimo ilaa toddobada waxaanu ku darnay dadka mar haddii gab makhrib aad tukatid gurigaaga ku hoyo caruurtaadana tirsoo hoysado ilmaha caruurta ah ee dhal wiilka yara aynu mas-uulka ka nahay ee kow iyo tobanka suuqa wareegaya iyadoo ciidamood meesha saa u joogaan oo colaada jirto dee wixii hadhow meelba xabadi ka qaadanaysaa oo nin baa dhintay baa loodhanaya nin waliba gurigaaga intaa shaydaanka iska neertid dadku makhribka haddii la tukado waa bandoo iyaguna ciidamadana ha loo fududeeyo yaan mahaan ku dhaa laga hor imanin yaan la jaaxidin yaan la hor istaagin waayeelkuna wacyigelinta intaa ka horeysa ha wadeen awaamirta ha fareen wax dhaqdhaqaaqa ma ogolaanayno ilaahay idankii waxaan rajaynayaa nabadda reer ceergaabo dee waa layna inkaaray waxaumaya waa layna cawriyey
نبضوا وقتين نبضوا تشنعي كبر وقولي كنا خلنا كل سنة إذا أنت ولدينا كل حد حالين وحي الله عبد الرحمن هاتشروا والابن هاي انت الناس وضيق يساعد ولالك يساعد أذيرك يساعد ما تشروا من قعضون أو مال أولاد كورا هذا الصوق أبو هديك الأخر الله متباطاي مع بعض لطاي ويل كان القبو هدو خورس الزورين البلد دوري كان ضيرك أطهاي قبو كان قبيلك لطهاي قبو قف مؤمنا ولماذا أنت أدو عليه سيء وديك يسال الله دادي النفط يسال الله بالنسبة أدوك أولاد الله وكلاك يوم ترد بذي وحارال ما رتحر مدراء لغو بالنسبة قفك ديك قالنا دو أتشاهد نبوك واريا خالدا فيها أبدا ويا وإلهنا أركماي حريستي سر أركماي warnimay oo dib hal isugu noqdo waayelka arinta mar sida hore ugu shaqeynayseen oo nabad uu wadeen barbagaandada iyo beenta miidiyuhu qorayo ama dadku ku sheekeynayo fidna wada tahay hadda dadka isku guwaalisid hadda qabyaalad ka hadashid ka wax dilay baad la mid tahay akhriya dunba waxa la yiri maxamed xamed wuxuu ka kacay muuse ismaaciil waa maqli waayo nabadii waa diiday ama habar jacla waa maqli waayo waa diiday waxa nalay axmed nabadii waa diiday warsan gariyay habar jacla waa dhageysan waayay war waxa soomaaliland maqal waa been nabad iyaga fura u ahaa iyaga rabqaan u ahaa iyaga ka shaqeynayay iyaga aqbalay mar walba inay baaq jeediyaan shaydaanku waa ka degdegsanaya nabada go'aamadeeda la qaato oo baaqeedu soo baxo aad baa maasantii waxa macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simkaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121